munaasabad si jeer sanaa loo soo agaasimay oo xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta boostada hiddaha iyo dhaqanka Puntland Mowlid Abuukar Abkey iyo guddoomiyaha hay'adda qandaraasyada Puntland Ibraahim Cumar Aadan ayaa ka dhacday isla hay'addaas. Munaasabadan xilurajinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda qandaraasyada Puntland iyo dhammaan shaqaalaha hay'adda Maxamed Sakariye Xirsi Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ah xubin ka mid ah guddiga garyaqaanada ayaa khudbado dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda, ugaadiyeyna mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegay. Haddana waxaan aad nasiib wanaag waa in ku soo biiray nin anagu aanu jeclayn in la kasoo bedelo. Maaha inaan diidayno agaasimaha guud ee noo yimid, aradaan isla keennay oo shaqo badan isla qabannay, aana ogahay haatan ma ku soo biiray hay'addan inay labalaabi doonaan shaqada ay qabanayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo dhaweyno guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii horena sii sakootino. Meeshan laba isugu jirtaa, midna waa guddiga qandaraasyada oo booda, midna waa hay'adda qandaraas bixinta. In si wada jira loo wada shaqeeyo oo hufan oo hagaagsan oo aan khilaaf lahayn oo loogu shaqeeyo dowladda sida nidaamku yahay, hadday shaqo tahay, hadday cashuur ururin tahay, hadday maaliye tahay. Anagu waxaan ka maansoonayaa miinkii lay faray. Masirooyin badan baa rabaa inaan matalaayo. Maahir iyo nin culus baa rabaa inaan mudeeyaayo. Mufti Sheekha weey iyo abwaan miigan weligiise waa hoggaansho magac weyn leh oo unku mahadsaane mudal maaha. waxaasna dhankiisa ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda warfaafinta Puntland Mowlid Abuukar Abkey, ahna guddoomiyaha cusub ee hay'adda qandaraasyada Puntland. Anigu waxaan ahay keliya waxaan ka aqaanaa team work, ilaa nadiifiya ilaa cidka ugu sarreysa dee gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Insha allah waxaan rajaynayaa idinkana aan ka rajaynayaa inaad noqotaan fiyoorayaal iyo dad isku duuban oo aad u qiimo badan. Insha allah guddoomiyihii hore iyo tiimkii waa in kaga mahadcelinayaa meesha quruxda badan iyo maanta meesha aad soo gaarsiiseen. Annaguna insha allah haddii ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa maalinka nolo kugu yimaado meesha iyo meel ka qurux badan inaanu sii gaarsiino, meeshaas iyo meel ka fiicanna idinkuna aad gaarsaan, sababtoo ah biri ka maalinna waynu iskugu imaan doonaa. Waxaa laga yaabaa inay haddana rootiin baasho ay noqoto. Marka insha allah haddii ilaahay idmo dee geed walba mirihii uu beertay buu qof walba geedku beerto. Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay Ibraahim Cumar Aadan, xilkana ku wareejiyey agaasimihii hore wasaaradda warfaafinta Mowlid Abuukar Abkey. Muxuu ahaay guddoomiyaha cusub? Waxaa ka mid ah liiska guddiga qandaraas bixinta dowladda, liiska shaqaalaha iyo shaqaale kale oo iyada la shaqeeya, mutacallimiina waxna ka barta oo gobollada iyo jooga xarunta laguna dhiirigelinayo inay mataqaanaayey howlahan wax ka bartaan. Waxaa saxiixayna xil wareejintii aniga ayaa waxaan ku wareejinayaa ninka la yiraahdo Mowlid Abuukar Abkey, guddoomiyaha hay'adda qandaraas bixinta dowladda, xilkii laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 9/24 ah. Waxaa guddoomiyaha hay'adda qandaraas bixinta dowladda loona soo magacaabay xilkiisana aan ku wareejiyey Abkey, oo aan hadda warqadaha kala saxiixan doono. Isaga khayr baan u rajaynayaa. Labada hay'adood ee dowliga, wasaaradda warfaafinta iyo guddiga qandaraasyadana, khayr baan u rajaynayaa in halka la joogo hore looga socdo, lalana shaqeeyo, laguna shaqeeyo siyaasadda dowladda. Cabdishakuur Yasiin Aadan, Aerial TV, Garoow.